Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Pancher, for learning or studying the English language. I'm ready to teach you the English language. Waxaan diyaar u ahay inaan ku baro luqadda Englishka anigoo ah teacher Osman Abdulqaadir Pancher. Halka kani waxaan kaaga soo gudbiyaa sida caadiga ah luqadda Englishka. Si aad u baratid, luqaddan waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo waxay kaloo u baahan tahay inaa niyadaada siisid luqadda inaa baratid. maasha allah maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 88aad ee barashada luqadda Englishka. meel fiican ayaan soo gaarnay. cid walba oo danaynaysa barashada luqadana waxay kasoo daawan kartaa dhammaan YouTube-ka. casharadoo idil waxay ku jiraan YouTube-ka ayay ku jiraan. marka maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 88aad guud ahaan barashada luqadda Englishka, gaar ahaan waxaan qaadanaynaa casharkeenii 30aad ee buugga New Concept-ga farqadiisa First Things First-ga ama First Things First-ga. maanta waxaan ku qaadanaynaa casharkeenii 30aad. casharkeenii 30aad waxaan ku baranaynaa ficilada verbiska ayaan ku baranaynaa. mar walbana oo verbiska ay hormaraana jumladda waxay noqonaysaa amar common wax la yiraahdo. marka amar ayay bixinaysaa hadduu ficilka hormaro. marka ciwaankeenana waxa weeyaan what must I do, maxaan sameeyaa. what must I do cashirkeenii hore oo kusoo aragteen wuxuu ahaa what must I do Mrs. Janice, laakiin cashirkan waxaa ku qaadanaynaa what must I do, maxaan sameeyaa weeyaan ciwaanka. dhowr verb ayaa meesha inoo yaalo oo aan rabno inaan barano. verbka ugu hore oo aan baranayno waa open. verbka ugu hore oo aan baranayno waa open. open micnaheedu marka waxa weeyaan waa fur. okay, markaad leeyahay sidoo kale qofku fur waa amar. marka open the door, fur albaabka. open the window waa dhigi kartaa fur daaqada. open the book, fur buuga. open the books, buugaagta fura. marka wax walba fur ah waad u isticmaali kartaa. okay, eraygeena kale aan qaadanayna waxa weeyaan waa shut, waa lidkiisa micnaha waa xir. shut waa xir. shut the door haddii lagu dhaho xir albaabka waa amar. shut the door, xir albaabka. qofku please waa u raacin kartaa fadlan haddii aad rabtid. shut the door, xir albaabka. shut the book, xir buuga. shut the books, xir buugaagta. shut the window, xir daaqada. marka open iyo shut waa fahamteen. ficilkeena kale aan qaadanayna waxa weeyaan waxaa israacayo ficil oo verb iyo waxaa israacayo preposition oo ah meeleeye. waa put on. put on haddaad maqashid waa xirasho. put on waa xirasho markuu qofku wax xiranayo. put on your shirt haddii lagu dhaho shaatigaaga xiro weeyaan. put on your shirt, shaatigaaga xiro. put on your watch, saacadaada xiro. put on your shoes, koobahaaga xiro. put on your tie, garawaatigaaga xiro. put on your dress, cambuurkaaga xiro. kelmadda marka put on waa xirasho. haddii preposition kale ay raacaan macnuhu wuu isbedelaa. put off oo kale haddaa maqashid waxa weeyaan waa dib u dhigasho, wax aad dib u dhiganay. sidoo kale put out haddii lagu dhahno waa demin oo dab la deminayo. put out the fire haddii lagu dhaho dabka dami weeyaan. marka laakiin anaga cashirkeena maanta waxaa inaga quseeyaa put on oo ah xirasho. qofka markaad dhehayso koobahaaga xiro waxaad leedahay put on your shoes, koobahaaga xiro. laakiin haddii la kala qaado put waa dhigid, onna waa kor. marka put on markay isku timaado waa xirasho. put waa ficilkii, onna waa prepositionkii ama meeleeyihii. intaas waa isla fahmnay. eray kaloo maxaan qaadanaynaa asaga la mid ahoo kale oo laakiin lid ku ah take off. take off haddaad maqashid waxa weeyaan waa iska siibid ama iska bixin. haddii lagu dhaho take off your shirt, shaatigaaga bixi weeyaan. take off your shoes, kobahaaga bixi. waxaa lagu dhihi karaa take off your shoes, kobahaaga bixi. okay, take off your tie, garawaatigaaga bixi ama iska fur. take off your dress, cambuurkaaga bixi.
marka take off waa bixin ama siibid. Take off your shirt, shaatigaaga siib. marka take iyo offna sidoo kale weeyaan, waa preposition. Take-na waa qaadasho, marka take off waa bixin, put on-na waa xirasho. labadaasna waa isla fahamnay. ereygeena kale aan qaadanayno waxa weeyaan waa turn on. Turn on isaguna waa ficil iyo preposition iyo ficil weeyaan. marka turn kaligeed haddii la macneeyo waxa weeyaan turn laba macno yeelataa, jeesasho ama waxay noqotaa turn tookadaada. Your turn haddii lagu dhaho waa markaaga weeyaan. marka turn on haddii israacdo waa daarid. Turn on the TV haddii lagu dhaho TV-ga daar weeyaan. Turn on the tap, tubada fur. Turn on the radio raadiyaha daar. marka turn on waa daarid. waxaa lid ku ah oo aan qaadanaynaa maanta waa turn off. Turn off the TV haddii lagu dhaho TV-ga dami. Turn off the tap, tubada xir. Turn off the radio raadiyaha dami. marka turn on waa daarid, turn off-na waa damin. intaas waa isla fahamnay. on iyo off keliyana waa la dhihi karaa. on the TV ama off the TV-na waa la dhihi karaa. marka cashirkeena maanta waa turn on iyo turn off oo ah daarid iyo damin. waa isla fahanay. ficilkeena ku xiga waxa weeyaan waa sweep, xaaqid. Sweep the floor, xaaq dhulka. Sweep the kitchen, jikada xaaq. ama waxaa la dhihi karaa sweep the kitchen floor, dhulka jikada xaaq. ama sweep the bedroom, qolka jiifka xaaq. marka kelmadda sweep waa xaaqid. ficilkeena kale aan qaadanayn waxa weeyaan waa clean, waa nadiifin. Clean the blackboard, sabuurada nadiifi. Clean the whiteboard, sabuurada nadiifi. Whiteboard waa sabuurada cad, blackboardna waa sabuurada madow. Clean the car, gaariga nadiifi. Clean the window, daaqada nadiifi. Clean the kitchen, jikada nadiifi. marka clean waa nadiifin, clean waa nadiifin. okay, marka waxaan qaadanaynaa ereygeena kale ama ficilkeena kale oo ah dusty, tirtir. Dusty the table, miiska tirtir. Dusty the window, daaqada tirtir. Dusty waa tirtirid oo waxaad busti iyo waxaasaad ka tirtiraysaa. Dusty the cupboard, armaajada tirtir. Dusty the shelf, iskafaalaha tirtir. marka dusty waa tirtirid. ereygeena kala qaadanayna waxa weeyaan waa empty. Empty pida kuma dhawaaqaysid. Empty waa eber ka dhigid ama dhameen. Empty the cup of tea, koobka shaaxiga dhamay ama eber ka dhig. Empty the bottle, dhalada eber ka dhig. marka empty waa eber ka dhigid. haddii lagu dhaho marka empty the cup, koobka eber ka dhig weeyaan macnaha. okay, ereygeena kale aan qaadan ama ficilkeena waxa weeyaan waa read. Read, aqri this book, buuggan. Read, aqri this newspaper, journaalkan. Read, aqri the lessons, cashirada. Read your lesson, cashirkaaga aqri. marka read waa amar oo ah aqri. okay, read the Holy Quran, qur-aanka aqri. marka kelmadda read waa aqrin. ereygeena ku xiga ama ficilkeena ku xiga waxa weeyaan waa sharpen. kelmadda sharpen waa afeen. Sharpen these pencils, qalimaantan afay. Pencils waxaa la qalin qorayaasha qalinka oo la tirtiri karo. Sharpen afay these pencils, qalin qorayaashan. laakiin qalinka kan lagu afeeyo waxaa la yiraahdaa sharpener. Sharpener ayaa la yiraahdaa. Sharpener waa qalinka kan lagu afeeyo. marka sharp haddii lagu dhahno waa af. haddii lagu dhaho the knife is sharp, mindida way afaysan tahay waay. haddii lagu dhaho marka sharpen the knife, haddii lagu dhahno waa mindida afay. marka sharpen these knives, mindiyaashan afay. marka meeshaan waxaan ku baratay open oo ah furid, shut oo ah xirid, put on oo ah xirasho, take off oo ah iska siibid, turn on oo ah daarid, turn off oo ah damin, sweep oo xaaqid ah, clean oo nadiifin ah, dusty oo tirtirid ah, empty oo dhameen ah ama eber ka dhigid ah, read oo ah aqrin, iyo sharpen oo ah afeen. okay, mar haddaan intaas fahamnay waxaan u baahanaa marka inaan sameyno exercise ama layli.
marka 3 exercise inoo soo socdaan ka hor marka waxaan rabnaa this example marka tusaalahan inaan sameeyno anagoo raacayna tusaalahan marka ayaa 3 example kale ku sameynaynaa waxaana la dhahay the cup isn't empty koobku ever ma aha markaas waxaa laga rabaa marka inaad ka dhigtid ever ka dhig waxaan dhaynaa marka the cup isn't empty aan alla soo ma waxaan dhaynaa empty it ever ka dhig isaga it oo u taagan marka koobka empty it ever ka dhig marka waxaan rabnaa change in the same way ayaa lagu yiri hab la mid ah u bedel marka waxaan la sii the window isn't clean daaqadu nadiif ma aha tan marka anaa sameynay labada kale isku day waxaa lagu leeyahay marka the window isn't clean daaqadu nadiif ma aha okay nadiif ya marka la rabo in la soo qaato waxaan dhahaynaa clean it nadiifi iyada itkaas oo marka u taagan daaqada marka labadan isku day waxaa lagu leeyahay the door albaabku isn't shut ma xirno iyo the wardrobe armaajadu isn't open ma furno marka waxaa laga rabaa xir iyada inaad dhahdid tan labaadna fur iyada inaad dhahdid anigoo teacher Osman Abdulqaadir Banjar waxaan idin leeyahay cashirkeeni 3aad halkaas ayuu inoogu egyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh